kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ugu talagalnay hadba waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka Soomaalida inaynu u soo gudbino oo aanu halkan ka soo saarno inta badan waxaynu ka hadalnaa xogaha dadku aysan marka hore arkaynin oo xogo hoose ah oo annagu soo xiganayna ila muhiima hadaba barnaamijkeena waxaynu si weyn ugu faaqidi doonaa maxaa keenay raysal wasaare ku xigeenkii waddanka Jarmalka ahna wasiirka arrimaha dibadda inuu habeen ku hoydo xamar shir lagu qaban doono Ingiriiska 12ka Mayna maanta uu kala shiro madaxda Soomaalida ee qaybaha bulshada hadaba maxaa ka jira wararka sheegaya in danaha caalamka ee Soomaaliya ay sii xoogaysanayaan Ingiriiska iyo Jarmalka siyaasad ahaan iminka aad bay isaga soo horjeedaan tan iyo markii Ingiriiska uu sheegay inuu ka baxayo Yurub Turkiga iyo Jarmalkuna aad bay isaga soo horjeedaan Jarmalku waxay arkayaan Soomaaliya inay gacanta u sii galayso Ingiriis iyo Turki iyo Mareykan European Union-ka oo Soomaaliya lacag fara badan ku bixinayay muddooyinkii la soo dhaafay ayaa iminka u muuqda in khayraadkii ay in muddo ah ilaashanayeen ee Soomaaliya iminka farahoodii ay ka sii baxayaan haddaba arrimahaasi sidee bay dadka Soomaalida ugu baraarugsan yihiin in khayraadkoodii lagu kala tartamayo dowladda Soomaalida se maxaa la gudboon heshiisyadan isdaba joogga ay galayso iyo qaabka Soomaaliya iminka xaaladeedu ay u taalo haddaba warbixin guud oo faahfaahsan oo aanu ila gooni ah iyo meelo muhiima aynu ku eegi doono ayaanu qaybaha hore ee barnaamijka ku eegi doonaa iyadoo qaybta kale ee barnaamijkan aynu ku eegi doono arrimihii caalamka ugu weyn tahay Donald Trump oo iminka inuu ka baqay madaxweynihii Kuuriya cunugii yaraa isagoo sheegay inuu jeclaan lahaa mar inuu la kulmo miidiyaha adduunka ama warbaahinta caalamka ayaa si weyn u soo qaadanaysa hadalladii hore ee Trump ee ahaa in wiilka Kuuriyada waqooyi haysta uu waalan yahay iyo hadalkan dambe uu leeyahay waa nin wanaagsan oo geesi ah waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo haddaba waxay leeyihiin Mareykanku manbaqdin buu ka qaaday tijaabooyinka isdaba jooga iyo hanjabaadihii kaga imanaya Kuuriyada waqooyi haddaba arrimaha aynu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa iyo intaynu ku jirno barnaamijka wixii soo kordha waxaa igala qayb galaya injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waatahay daawadayaal hadaba barnaamijkeenu waxaynu ku bilaabaynaa waddamada caalamka oo khayraadka Soomaaliya iminka xusul duub ugu jira sidii uu mid walba midka kale uga batsan lahaa dadka Soomaalida se maxaa la gudboon wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ahna raysal wasaare ku xigeenka waddankaas ayaa xalayta ku hoday xamar shalay markii uu halka tagay kulamana uu la qaatay madaxda dowladda uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda raysal wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale waxaana uu sheegay inuu ka qayb galayo kulanka looga hadlayo arrimaha shirka Ingiriiska ka dhici doona ee Soomaaliya arrimaheeda lagu qabanayo iyadoo shirka Gogol Xaar iyo wixii Soomaaliya ay la tagaysay ay maanta halka ku shirayaan madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinka socota beesha caalamka oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda haddaba Jarmalka markii hore sidan Soomaaliya arrinteeda aad uguma jirin balse waxaa soo baxaya warar sheegaya markii dhowaan Ingiriiska uu muuqday in Soomaaliya siyaasadeeda uu gacanta ku qabtay wasiirkii arrimaha dibadda ee George Boris Johnson uu tagay xamar uu la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayay u arkeen madaxdii Yurub ama dalalkii kale ee Yurub in Ingiriiska oo Yurub ka baxay iminka uu muuqdo khayraadkii Soomaaliya ee muddo la hayay in isaga uu gacanta u galay Mareykankana uu gacan kaga helayo Turkiga oo ay European Union-ka aad isaga soo horjeedaan ama midowga Yurub ayaa iyaguna iminka u muuqda in Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen Mareykanka ayaa isagu siyaasad ahaan aan xoogga saareynin balse waxaa iminka ku sugan markii ugu horreysay xamar uu tago taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika
oo markaasi kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo waxayna sheegeen muddi ay kulankaasi u socday in Mareykanka uu ku faraxsan yahay markii ugu horeysay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo madaxweyne haysta dhalashada waddanka Mareykanka hadaba dhamaan arimahan marka la isku soo duubo waxay u muuqdaan Soomaaliya in lagu dagaalamayo khayraadkeeda hadii ay tahay dhinaca petrolka iyo macdanta kale ay Soomaaliya leedahay iyo khayraadka kale waxa meesha ka sii socda oo awood ahaan tabar daraynaya dawladihii muddada dheer la isticmaali jiray ee dariska sida Kenya iyo Ethiopia oo iminka ay u muuqdaan dawladihii soo diri jiray inay iyagiiba gacanta la soo galeen arinta Soomaaliya waa tahay daawadayaal barnaamijka qaybtan ayaanu si weyn ugu faahfaahin doonaa barnaamijka waxa iga la qayb galaya engineer Ahmed Warsame Abtidoon oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo falanqeeya arimaha caalamka iyo Soomaalidaba Abtidoon markale ku soo dhawow Kalsan TV bismillaahir rahmaanir rahiim nadaar waa mahadsantahay adiga iyo nawaad salaamaya iyo tiimka kula shaqeynayaba waa tahay Abtidoon arintan kolay wax badan baad kala socotaa oo qof arimaha Soomaalida iyo caalamka aad u darsa ayaa tahay arintan shakiga weyn Soomaalidu ay ka qabto in qeyraadkoodii lagu dagaalamayo dawladoodina ay u muuqato mid cid walba iska soo dhaweynaysa arintan maxaad ka oran lahayd waad mahadsantahay adaar waana su-aal aad iyo aad u fiican waxaan jeclaan lahaa horta barnaamijkan aan hadda uga hadlayno barnaamij aad u ballaaran weeye waana runtii way adag tahay in lagu soo koobo hal barnaamij waa barnaamij ugu yaraan ilaa 3-4 barnaamij laga samayn karo balse haddaan inta ugu muhiimsan ee aan isleeyahay muhiimad qaas ay leeyihiin aan soo taataabto laba qaybood aan u kala bixinayaa qayb waa qayb aan kaga hadlayo xoogaa bal wadamada reer Yurub iyo Turkiga iyo tartanka faraha badan ay ku jiraan weliba Jarmalku hadda kusoo biiray qaybna waxaan rabaa dambe inaan uga hadlo arrimaha Soomaaliya guud ahaan gudaheeda dhibka ka taagan haddaan ku hormarro booqashada hadda oo Sigmar Gabriel oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jarmalka isla markaasna ah wasiirka arrimaha dibadda uu ku tagay magaalada Muqdisho waxaa jirta laga soo bilaabo 2019 xilligii David Cameron oo halka ra-iisul wasaaraha ka ahaa waxaa jirta arrimaha Soomaaliya inuu la soo wareegay Ingiriiskana ay gacanta u gashay waxaa jirta inuu qabanqaabiyo wax la yidhaahdo London Somali Conference oo madaxweynihii yimaadaba halkan shir loogu qabto loona sheego ma taqaanaa qaabka uu Ingiriisku rabo inuu wax u maamulo se la socotaba ninka u qaabilsan ergeyga UN-ta Ingiriis baa la wareegay laba nin Ingiriis ah hadda isku bedeshay kulli xilliga soo socdana Ingiriiska ayaa haysan doona ayagaana ma taqaanaa xagga Security Council-ka Soomaalida mas-uul uga haddaba isbeddel weyn oo ballaaran baa yimid taas waxaa barbar socday abaarihii markii ay 2019 Soomaaliya sida aadka ugu dhufteen oo dad lagu qiyaasa ilaa 400,000 ay ku dhimatay waxaa jirta markii cid usoo dhaqday waddanka la waayey in Turkigu isxil saqaamay madaxweynaha Turkiga Erdogan uu xamar tegay inuu mataqaanaa kaalmo degdega oo markiiba meeshaas la gaaray adduunkana ugu booriyo yiri mataqaanaa waa wax ibaxnimada kasoo horjeeda sida marka uu taqaanaa erga uu isticmaalay in la fiirsado ummad baaba-aysa maalin walbaba sii dhibanaysa Turkigu saas ayuu meesha isaguna mataqaanaa dhulka ayuu joogaa waana waddanka runtii wax ugu ballaaran ee muuqda qabtay wadamada reer galbeedka ahi waxqabadkoodu sidaa uma badna waxaana weliba ay soo shaac baxdaynaysa badneyn hadda markay abaaruhu waddanka ku dhufteen runtii warbixintii lasoo saaray lacaga waa bixinaa bay yidhaahdaan laakiin lacagahaas waxay uegyihiin kuwa aan waddanka gaarin siyaasaddiiba hadda isbedeshay waxaa isbedelay oo ugu weyn waxa weye Ingiriisku Yurub ka baxayo European Union-ku waxay arkeen meesha in mataqaan Ingiriisku u joogo lacag fara badan bay bixiyaan lacagaha Amazon-ta lagu bixiyo ciidamada shisheeyaha waddanka jooga lagu bixiyo European Union-ka qayb ballaaran ka bixiya ama qaybta ugu badanba bixiya hadda waxay arkaan Ingiriiska oo ka tegaya iyo nimankan Anglo-Saxon-ka Ingiriiska iyo Mareykanka oo wixii Soomaaliyaba la tegay Soomaaliya haddaba maxaa la isugu haystaa horta Soomaaliya waa waddan mataqaanaa kheyraad fara badan leh waa waddan aan inta hadda la og yahay macdan fara badan ku jirto haba ugu daraatoba macdanta loo yaqaano uraniumka oo ah midda laga sameeyo mataqaanaa qumbilada riyada ama nuclearka lagu sameeyo
Soomaaliya waxay leedahay kaluun maal kaluun oo aad u fara badan bay leedahay oo umada baahi tiri kara. Soomaaliya waxay leedahay xoolo nool oo aad u fara badan oo la dhoofiyo, waxay leedahay wax beeraha kasoo baxa, marka meesha kheyraad fara badan baa jira. Intaas markaa kasoo tago, waxaa ka daran kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira oo ay kamid tahay saliidda iyo gaaska. Inta hadda loogyahay Soomaaliya gaas fara badan oo aad u baaxad weyn leh ayaa waddanka ku jira oo la og yahay. Waxaasoo dhan mar hore lala soo bixi lahaa waxa weeye siyaasadda Soomaaliya ee qasab kooxaha isku haysa oo dhulka waddanka siyaasadda isu degareen ayaa taa hortaagan. Haddaba hadda tartan baa bilowday, saad adigu u sheegtay mataqaanaa jeneraalka haysta ciidamada Maraykanka waa joogaa, Sigma Gabriel waa joogaa, shir baa hadda ka socdaa la leeyahay meesha mataqaanaa eraboorka. Marka waxaa loo tartamayaa waxay tahay waa sidii waxa qayb looga heli lahaa. Jarmalkuna wuxuu doonayaa hadal, ma aha in meesha macaawine la geeyey, waxay meesha ayagu kusoo qoreen idaacadahooda Jarmalku, meesha macaawinaan geyna waa laba jibaarnay, 70 milyanna horaan u bixinay, 70 kalena hadda ayaan ku daray. Laakiin meesha waxaa loo joogaa waxay tahay in mataqaanaa kheyraadkan la qaybsado. Ingiriisku farsamo wuxuu sameeyey aad u mataqaanaa u heer sarreysa. Muddadii Xasan Sheekh Maxamed halka uu yimid London conference-ka lagu qabtay, waxaa la sameeyey shirkad la yihaahdo Somgas oo mas-uul ka ah wax alla wixii kheyraada ee waddanka laga baaraya ee batrool iyo gaas ah. Shirkadaas oo sida la socotaba oo mataqaanaa agaasimo ka ahaa ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Masar Kayre, shirkadaasu waxa weeye waa waxa hantida Soomaalida gacanta ku haya. Haddii batrool lasoo saarayo cidda loo tegayo weeye, cidda mas-uuliyadda dhan meesha haysa weeye. Marka meesha kheyraadkii baa lagu dagaalamayaa. Waxa meesha weliba iyaguna boodka taagan oo banaanka ka daawanaya oo rabi lahaa inay meesha kasoo qayb galaan wadamada dariska igad oo ay ugu tawaydiyay waddanka la yihaahdo Ethiopia, ciidamo ballaarna ay waddanka gudihiisa kaga jiraan iyo kuwa Kenyaba. Waxaa kaloo jira wadamadii Khaliijka oo iyaguna khaasatan waddanka la yihaahdo Qatar iyo haddii ilaahay kale la yihaahdo United Arab Emirates-ka, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, meesha lug badan bay ku leeyihiin, waxayna ka baqayaan iyagu kuwa carabta oo meesha dhaqaale doon maaha iyagu. Iyagu waxay isleeyihiin meeshan haddii dhaqaalaha laga soo saaro ama maalka ku jira dhulka lasoo bixiyo, ayaga ayay khatar ku jirta tooda, iyagoo mataqaanaa saliiddooda adduunka ay ku nooshaan. Adaro waa tahay injineer, waxaa leeyahay wadamada Ingiriiska iyo Turkiga aada bay iminka siyaasad ahaan caalamka isaga soo dhowaanayaan, maadaama labadooduba ay xurguf kala dhexayso midowga Yurub. Haddana arrinta Soomaaliya mowqif mida ayay sidan loo malaynayo ay ka joogaan, Maraykankuna iyaga ayuu ku taageersan yahay. Marka Jarmalka oo iminka ugu tun weyn midowga Yurub dalalka kusoo haray iyo Faransiiska, arrintan aad bay uga qaylinayaan baa la leeyahay. Jarmalka caawo xalayta waxaa u joogay magaalada Muqdisho oo uu xalane u seexday in shirka maantay uu ka qayb galo oo looga hadlayo wixii lala tegi lahaa Ingiriiska shirkiisa, oo ay rabaan European Union-ka maanta inay xamar ku falanqeeyaan oo danahooda ay kasii fiiriyaan. Marka arrimaha maxaad kala socotaa? Nadaalow, horta haddaa wax yar dib u noqono, waa la soconaa Turkiga iyo Jarmalku waa ku isku dhacayaan dhaweeto, kadib markii aftida la laga qaado dadka Turkiga waa la kala fogaaday. Erdogan hadda dhowr casho ka hor waraysi uu siiyey jaridad Ingiriisa wuxuu ku sheegay inuu dib uga fiirsanayo in mataqaanaa midow kubiirisi midowga Yurub inay sii wadaan iyo inay toojiyaan, taasoo xataa laga yaabo in afti cusub dadka Turkiga laga qaado si dhabarka loogu jeediyo European Union-ka iyo qaasta weliba Jarmalka, oo dad fara badan oo Turkiya, ilaa 3 milyan oo Turkiya ayaa degan Jarmalka. Maadaama halkaas kale fogaasho ay jirto, waxaa jirta waddanka Turkiga iyo wadamadan Anglo-Saxonka ee Maraykanka iyo Ingiriiska way isku soo dhowaanayaan. Jarmalku ma doonayo inuu meel cidlaa kusoo dhaco, wuxuu doonayaa inuu keega asaga la siiso qaybtiisa ka qaato. Marka arrinta horta ugu muhiimsan ee la rabo in la fahmo horta waa taas, waddanka Turkigu meesha xoog buu ku leeyahay oo dhulka waxaa jooga waa Turki, maaha nimankan Europeanka, balse ogoho Ingiriiska waxaa ka jooga ciidamaa ka jooga waddanka, ciidamo special forces ayaa jooga, Maraykanka ciidamo special forces ayaa ka jooga, inkastoo aan sida loo caqabaabin, laakiin waxaan ka warqabnaa in ay joogaan ciidan baaxad leh
oo ma taqaana dhulka jooga oo loogu talagalay inay ugaarsadaan ma taqaana al-shabaab. Haddaan dhinaca ka soo tagan usoono dhinaca soomaalida, horta cilada ugu weyn madaaro meesha waxay ka taagan tahay baaba'a iyo burburka siyaasadeed ee soomaalida haysta. Soomaalidu wax dal ahaan u jira maaha hadda, xaqada dhabta ay taalla waxay tahay dal ahaan uma jiraan, way jajaban tahay, waxay haddana kaaga sii daranba oo intaa usii dheer in barnaamij la yidhaahda argagixisa la dirin oo nimankan yurubiyaanka ay muddaba ku qaraabanayeen inay soomaalidana dhabarka saaratay oo ay leeyihin argagixisa la dirin, ayagoo argagixisa iska badaaye xataa meesha ay degan yihiin aan mataqaanaa waxba iska daafici karin, oo sidaan ognahaba 22,000 oo ciidamo oo wadamada mataqaanaa afrika laga keena ay meesha joogaan. Marka inay la dirin karaan iyo awood ay leeyihin iyo ciidan ay haystaan midna lama arko. Meesha ay mataqaanaa soomaalidu samayn lahayd in ay foundation ay samaystaan, inta ciidamadan afrikaanka joogaan ay iyaga foundation ciidamadooda ay dhisaan, foundation waxkooda aas-aas ay u samaystaan, intii ay samayn lahayd dib u heshiisiin ballaaran ay samaysan lahaayeen. Intii runtii waa muhiim addeertan dowladda hadda jirtana wax aan hadda ku dhaliili karo ballaaran ma jiraan, sababtoowaa usoo noqon doonaa arrimahan. Injineer Abtidoon, arrinta kale ee muhiimka ah waxaa la leeyahay wafdigii Maraykanka ahaa ee dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ku qaabilay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee uu hogaaminayay taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka ee Afrika. Waxa ay u sheegeen Farmaajo in isaga iyo Itoobiya ay dhexdhexaadinayaan, isla markaana ay tahay Farmaajo in uu aqbalo in uu tago magaalada Addis Ababa si uu madaxda Itoobiya ula kulmo, iyadoo Maraykanka ay arrintaa u arkaan mid muhiim u ah dowladda Soomaaliya, oo ay u arkaan inay saaxiib la yihiin, Itoobiyana ay yihiin saaxiib. Marka in iyagu ay sheegeen in la dhammayn doono xurgufta Farmaajo iyo sida uu uga didsan yahay maamulka Addis Ababa, marka waxaa la leeyahay Farmaajo booqashadiisa weliba maalmaha soo socda beri ama saa dambe ayuu Addis Ababa tegi doonaa. Marka arrintan maxaa u malaynaysaa Maraykanku in ay ka doonayaan? Horta arrintan Maraykanka kaliya ma wadaan, Ingiriiska xataa lug ballaaran buu ku leeyahay, sababtoo ah Itoobiya ma aha dal maaragtay la ignoor garayn kara, ma aha, waa quwadda meesha ka jirta super powerka geeska Afrika weeye. Haddii waana arkeen oo maalin dhowato ninkii la dhihi jiray General Gabre wuxuu tweet buu ku soo qoray Twitterkiisa, uu soo dhigay uu leeyahay mataqaanaa ciidamadeena waa lagu bahdilay magaalada Baydhabo markii uu Farmaajo ku tegay, iyagoo ciidamada nabad ilaalinta mataqaanaa amiso kamida wuu diiday inay salaam bixiyaan, wuu diiday un mataqaanaa u mahad celiyo. Marka xurguftu way jirtaa, xurguf siyaasadeed baa jirta, inkastoo runtii ay fiicnaad in mataqaanaysan xurguftaasu meesha wa imaanin, waana ka waawacday meeshaan Addis Ababa. Tahliisha waa loo doonan jiray, madaxda Soomaalida ahu meesha ugu horreysay tagtay ahaan jirtay. Farmaajosa waxaad u malaysaa inuu ka yar leexleexday isagoo markiisa horeba Farmaajo u muuqda nin runtii u muuqato dhibaatada waddankan ku haya waddanka Soomaaliya, maadaama uu maamul goboleedyada galaangal badan u yeeshay, maadaama runtii amxaarada siyaasadeedii ay ku dhex marata tii Soomaalida oo aan laba kala saari karaynin. Marka kolle hadda waxaa lagu qanciyay Farmaajo inuu tago meesha, runtiina waa arrin wax soo kordhinaysa in mataqaanaa la dejiyo xukuumadda Addis Ababa, sababtoo Addis Ababa waxaa ku yaallo kale African Unionki baa ku yaalla, meel laga maarmaya maaha, waa ciidamadoodii baa dalkeenna gudihiisa ku jira. Siyaasiyan bay noogu dhex milmeen oo dad badan baa u shaqeeya, waxaan hadda arkay sida maamulada ahay intooda badani wax aad bay ula shaqeeyaan ciidamada mataqaanaa Itoobiyaanka, iyo sirdoonkoodina waan ugu dhex milmay oo wax maanta la kala sooci karaya way adagtaa. Marka arrintan waxa weeye si ay Itoobiyaanka loo keeno shirka London, muhiim bay u tahay in lana qanciyo lana casuubo shirki ay yimaadaan. hadday Itoobiyaanku shirka ka maqan yihiinna waxay arkeen nimanka reer galbeedka inay Itoobiya caqabad ay noqon karto aada iyo aada u ballaaran, ay Soomaalida mataqaanaa kala mataqaana ka haysan karto, ay bar kamid a weliba qaasatan dhinacan hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd mataqaanaa Jubbaland, iyo hadday ahaan lahayd noqonayn kara ahla sunna gobollada dhexe, inay mataqaanaa ka horkeeni karto dowladda Farmaajo, kuna noqon karta caqabad la rabay wixii la rabay in la gaaro hor istaaga. Waa tahay
أنت كلام مركان أصول نقولنا واتاي واحد شرح ذي إن سوماليا غيرات كذي الدنيا دو أكود قال لما يشوا سدا مو قتنا وإمي كأد أصول إفبحي ودولته ووينا أي سكو قربنا يان سوماليا سدي مد والبؤ وحوجه لها غيرات كذا حتى واحد الدولة بانور لسان بارلمان بانور لسان شعب كي أنت بدن ويفي تجينهين محادث لا ذا هاي arintan dawladda Soomaaliya way ku dhaqaaqi kartaa sidii aan waxan u ilaashan lahayn qeyraadkeenii inkastoo dawladda lagu eedeenayo cid kasta inay saaxiib la noqonayso ay la heshiinayso oo ay sanbalahayn cid gaar ah oo iyadu ay ka soo horjeedo wa su'aal aad iyo aad u fiican ee Cabdul Qadir Nagara runtii Soomaaliya mushkiladda ugu weyn ee haysta waxay tahay dawlad dhexe malaha دولت ده مقالة بقول شو ما تعرفنا، هذا ما تيتو مقالة أفقه وحوي ما ملقو بلد باكر تليه، ما ملقو دنا ما ملقو دولت ده هذا هو دولت حد عصب وحد يبعدين ما كان ما نحطي أنا قاعد يا ده أنا قلت شوينا نوايه، فرماش بيركو رئيس وزراء أنا وين ونن ما تكانا نحطي ودريه ده أي كم وقت نوايه runti anuu waliba isku iskool baan ka soo baxnay aan kula challenge lahayn aan all for the ikasoo aan waan ka yar horeeyay aan waanan aan aaminsanahay runti inuu meesha wax ka qaban karayo haddaba mushkiladda meesha taala maxay tahay wadamada dawladda uu aad aadayo horta waa loo baahan yahay oo dambeysha dhaqaale la'aan iyo waxba jirto ay wax la suuqa keen waa loo baahan laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweyne farmaajo mid baan rabaa inaan xasuusiyo waa rabaa inaan xasuusiyo ballantii hore ee ahayd anigu waddanka ayaan wax ka qabanayaa inuu horta ku dharaaqo inuu ma taqaana sameeyo sidii maamul goboleedyada midba meel u socda meel isugu keeni lahaa in maamul in barnaamij degsan oo dib u heshiisiineed oo qaran dhis ah inuu ku dhaqaaqo in ma taqaana isla markaasna prime ministerkuna uu ka shaqeeyo howlaha ah institutionska sida loo soo celin lahaa institutionska markaan leeyahay waxaan ka wadaa sida dhaqaalihii loo soo celin lahaa sida wasaaradii gaashaandhigga hadday ahaan leed wasaaradii maaliyadda hadday ahaan leed dastuurkii la dardargeliyo oo uu noqdo waxyaabaha ugu horeeya ee marka horeba meel mara laakiin madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa in uu maamul goboleedan hal koofi isugu keeno hal meel isugu keeno in wax alla waxa ay dowladda dhexe samaynayso maamul goboleedan laga qayb geliyo nimanka nadaaru sida muuqata awoodi hadda way qaybsantaa awoodi qaybabtii ugu muhiimsaneed maamul goboleed ay ag taala awooddaas waxaa la rabaa in dowladda dhexe la keeno waxaa la rabaa barnaamijka kale ee reer galbeedku watan argagixiso la dirilkaana laga yar hakado oo aysan soomaalidu hor ordin margixiso iyo waxay la dirili karaan lama arko waxaa la rabaa in barnaamij dib u heshiisiineed wadahadal siyaasadeed lala galo kooxaha hubaysan in wada hadal lala galo in la isku dayo in waxaan meel la isugu keeno iyadoo la adeegsanayo oday dhaqameed hadday tahay dhaqan kale adeegsanayo dhaqan fiican oo soomaaliyeed waxaan leenahay qaabka wax loo heshiisiiyo qaabka ummadaha loo dhexgalo aad iyo aad u fiican oo horumarsan baan leenahay waxaa loo baahan yahay iyadoo wadaadada iyo culimada la howlgeliyo waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa aqoonyahanka la howlgeliyo iyo haddii ilaahay idinkada leeyahay dhalinyartaba waxaa loo baahan yahay in barnaamijka aasaaska laga dhiso soomaalidu waxay baahdaa markay xoolo biyo cabaan ayay ceelaya heshiisaa waxa weeye horta dadka soomaaliyeed sidii laysugu keeni lahaa barnaamij jaago-an oo ah ayaa horta looga fadhiyaa madaxweyne farmaajo hadduusan taa samayninna caqabaduhu abtidoon arrintaas waa fahmnay arrintan kale ee iminka dagaalkeedii uu muuqdo oo dowladaha waaweyn ku dagaalamayaan khayraadkii soomaaliya marka lasoo saarayo cid walba qaabka ay ku yeelanayso maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon baarlamaanka hadda jira waad u jeedaa doodii iyo murankii iyo dagaalkii iminka waa socdaa madaxdii waxay iska soo daba noqonaysaa Muqdisho nadaaru horta waxaa la gudboon oo ugu muhiimsan boqolka ugu muhiimsan waxay tahay horta heshiisyadan ay gelayaan hadduu ahaan lahaa madaxweynaha iyo hadduu ahaan lahaa prime ministerkaba horta in baarlamaanka la keeno oo lala socodsiyo soomaalidu ay la socoto waxa meesha dhacaya ma aha in heshiisyo layska saxiixo waxaan xasuusanaa xilligii dowladdii ka horreysay heshiisyaa loo saxiixay ingiriiska cid ka warhaysa ama mataqaana baarlamaan la geeyay ma jirin
arrimahaas waxay keenayaan in heshiisyo wadamo haystaan hadhowna de heshiiska horta waxaa loo saxeeyay inaad ka soo baxdo heshiiska markiisa horeba inaad saxeeyda ma haddaada ka soo bixi karin heshiiska marka waxa weeye arrintaasu arrin caqabadeeda leh mustaqbalka soomaaliyeedna ku yeelan doonta raad ayay noqon doontaa marka waxaa loo baahan yahay inay ka fakaraan intii heshiisa la saxiixi lahaa in waxaan ummadda loo soo bandhigo ummadda la socoto taas horta waa muhiim anigu waxaan rabaa ugu dambeyn horta nadaarow inaan talabixin yar siiyo xukuumadda khaasatan madaxweynaha fariintaas oo ah in hadda ka horna waa arrintaas waan u gudbinay haddana waxaan adeegsanayaa mataqaanaa telefishinka qaranka kalsan in waddanka gudihiisa haddaan ummadda soomaalida la heshiisiin heshiisyadan bannaanka lala gelin inay soota macno yeelanaynin wax kasta waxay miisaan soomaalidu waxay miisaan yeelan kartaa markay wada socoto soomaalidu inta ay kala socoto cid kuu soo fariisanaysa iyo cid kuu joojinaysa midna ma jirayso marka horta waxaa looga fadhiyaa dowladda ay yimaadaan soomaali wada socota waa mid waxaa dowladdan looga fadhiyaa inay maamul goboleedo hadday ahaan lahayd hadday ahaan lahayd qolooyinkan hadba shaarka bedelanaya magaca diimeedyada wata hadday ahaan lahayd shaar qabya cil baa la gashtaa soomaalida sidaan ku naqaano muuqatay mar shaar diimeed baa lasoo gashtaa mar shaar maamul baa lasoo gashtaa mar waxaa lasoo kaxaysanaya ciidamo shisheeye oo waddankii laga soo gelayay waxaasoo dhan waxay caqabad ku yihiin dhisma qaran qarankii dib loo dhisa ayay caqabad ku yihiin marka waxaa la rabaa inay soomaaliya iyadu inta wada fadhiista geedka hoostiisa wadaagto geed dheer iyo geed hoosena loo fuulo sidii ummaddan meel laysku soo dumi lahaa haddaan ummadda laysku soo dumina waa la boobaya kheyraadkan iyadoo saa loo fadhiya soomaalida ayaa la guranaya waa taa abtidoon abtidoon waa mahadsan tahay daawadayaal hadba waxa kusoo kordha arrimahan ku saabsan beesha caalamka oo u muuqata inay isku garbinayaan kheyraadka soomaaliya cidda gacan ku yeelan lahayd iyadoo jarmalka maraykanka ingiriiska turkiga dhammaantood ay u kala ordayaan kheyraadkaas iyo dowladda soomaalida hadba sida ay ula dhaqmayso waddamadaas waaweyn oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan horumaray sida ay kheyraadkeeda uga dhacsan lahayd haddaba arrimahan waxay kusoo kordhaa waan idiin soo ururin doonaa toddobaadyada soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa balse markan waxaynu u gudbaynaa qeyb kale oo muhiima oo noqon doonta qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena bandhiga daawadayaal sida aada la socotaan dhowaanahan waxaa jiray xiisado colaadeed oo ka jiray gacanka kuuriya markii maraykanka iyo waqooyiga kuuriya ay si weyn isugu hanjabeen waxaana loo hanjabay kuuriya in markaa la weerari doono haddii aanay joojin tijaabooyinka balse sheekada la yaabka leh iminka soo baxday ayaa waxay tahay Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha kuuriya uu yahay nin wanaagsan oo geesi ah shaqo fiican qabtay wuuna jeclaan lahaa inuu la kulmo taa oo si weyn dadka ay uga yaabeen waxaana ay ahayd warkankii ka horreeyay Trump uu jeediyey in uu waalan yahay madaxweynaha kuuriyada waqooyi sidaana ay tahay in tallaabo laga qaadi doono hanjabaado badanna uu sameeyey balse iminka warbaahinta caalamku waxay labadii war ayay isbarbar dhigayaan waxayna iminka muujinayaan Maraykanka iyo weliba qaabkii uu markii hore hanjabaada ugu sameynayay kuuriya in iminka ay u muuqato inay dubay u laabtay Maraykankana baqdin ay soo foosaartay uu Trump ka baqay kuuriya khatarta ay ku keeni karto gacankaas iyo guud ahaan Maraykankaba iyadoo kuuriya maalin walba ay tijaabiso gantaalo cusub iminkana satellite uu leeyahay Japan uu sheegay in marka ay qorsheynayso meel dhulka hoostiisa inay u diyaariso inay ku tijaabiso nuclear kaasoo sababi doona dhulgariir laga dareemi doono waddamada kuuriyada koonfureed ilaa Japan haddaba arrimahan ayaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo abtidoon abtidoon arrintan la yaab kale ee warbaahintu hayso ee la leeyahay Trump wuxuu ammaanay madaxweynaha kuuriyada waqooyi ka waran horta waa su-aal aad iyo aada u fiican waana arrin jirta runtii adduunyada dhan baana yaaban maalmo ka hor ninka la yidhaahdo Donald Trump wuxuu ku tilmaamay wiilka yar 33 jirka ah ee ka taliya koorayada waqooyi inuu yahay nin waalan inuu yahay nin aan mataqaanaa siyaasadda iyo qaabkana waxu sadan aan fahamsaneyn balse xalay wuxuu qiray Donald Trump
inuu yahay ninkaanu nin aad iyo aad mataqaanaa ah smart buu yidhi, nin caqli badan inuu yahay. Wuxuu yidhi mataqaanaa ninkaanu asagoo wiil yar ah ayuu ka dhaxlay aabihii meeshaan, rag fara badan oo adeerki ka mid yahaan waxay doonayaan inay meesha ka qaataan, balse ayagoo nagu wada qaarijiyay. Marka taas waxay muujinaysaa yidhi inuu nin yar oo dhalinyara oo laakiin aad adag caqli badanna uu yahay. aad iyo aadna wuxuu yidhi sharaf iyo karaama ay ahaan lahayd inaan mar la kulmo. Maxay haddaba arrimahan na tusayaan? Horta Donald Trump waxaa jirta boqolkii maalmood waa tii hadda lasoo dhaafay sabtidii dhawaad bay ku ekeed, waxaa soo shaacbaxay nin inuu noqday markii maaragtay uu tilaabo hore u qaado inuu tilaabo kale dib u qaado, waxyaabihii uu ballan qaaday oo intooda badanna uu ka noqday waxaa ka mid ahaa heshiiskii nafta uu yidhi waa baabiinaya, wuxuu ma baabiinaya uu ka noqday, gidaarkii lama dhisayo, waxyaabo fara badan oo dadku ka sugayeen wuu ka wada noqday. arrimahan dabadda koreya arrintan haddaad iga wareysatay ayuu horta xoog saaro, wuxuu is yidhi xoogaa u caga jugleen maraakiibtii adduunka, diyaaradihii adduunka, hadday ahaan lahayd Japan, hadday ahaan lahayd Maraykan, hadday ahaan lahayd South Korea, hadday ahaan lahayd mataqaanaa waddanka lida Australia, meeshaa la isugu keenay. laakiin wiilka yare ee mataqaanaa jeegaxeerka cajaa'ibkaa leh arrintaa umuu jehen jehen, meesha laga sugayay inuu mataqaanaa uu yar baqo oo qasrigiisa uu iska soo bixi waayena maanu samayna gataalo ayuu tijaabiyey hadda laba cisho ka hor, haddana wuxuu wadaa inuu nuclear tijaabiyo, wuuna arkayaa horta wuxuu u jeedaa inay mataqaan cagajugleyntana waxba looga qaadi karin. Wuxuu arkayaa haddii North Korea lagu soo duulo waxay la mid tahay iyadoo ruushka lagu soo duuleen, ruushka xuduud buu laleeya, china xuduud bay la leeda, marka kalsooni fara badan ayuu qabaa. taas ayaa keenta Donald Trump inuu handadaadii iyo hanjabaadii uu dib ula noqdo dabaara. Waa tahay marka qaar ka mida warbaahintu waxay leeyihiin arrintan waxaa ku dhaliyay Trump markii uu kulamo la qaatay aqalka sare xildhibaanadiisa madaxda ciidamada oo uu kala tashaday in uu Kuuriya weeraro, kadibna natiijadan baa uga soo baxday. arrintaa maxaad kala socotaa? Way jirtaa baarlamaanku dhan buu aqalka caad ugu yeeray, wuxuu u yeeray ragga isaga amniga kala taliya, wuxuu u yeeray wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu u yeeray mataqaanaa jeneraaladii ciidamada, kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa badda, wuxuu dhan buu u yeeray. wadatashi ballaaran buu horta sameeyey, arrintaa ka sameeyey. waxaa la qiimeeyey dagaal lagu qaado Koreya mataqaanaa cawaaqibka uu yeelan doono aad baa loo qiimeeyey. Koreya waxaa soo baxday inaan halmar la aamusin karin, in inta gataala lagu rido waxooda aan la fariisin karaynin. waxaa soo baxday Koreya haddii xabad lagu rido inay magaalooyinka Tokyo iyo magaalada Seoul labadaba ay mataqaanaa khasaare aad u ballaaran geysan karto. waxaa soo baxday inay xataa ciidamada badda ee Maraykanka meesha jooga ay khatar xoog la ku tahay, oo ay gujisyaal badda hoosteeda ugu jiraahay ay mataqaanaa ay howlgelin karayso. waxaa soo baxda oo kale inaan Ruushku yeeli doonin arrintaas oo ay noqon doonto inuu soo farageliyo. waxaa soo baxda in Chinaisku soo faragelin doono, sababtoo Ruushka iyo Chinaisku ma doonayaan midba ma doonayaan in lagu soo durka xadkooda, oo halkii mataqaanaa xabatoojinta lagu sameeyey demarcation linkii la sameeyey kontan iyo labadii in lasoo dhaafo ma doonayaan. marka wixii markii la qiimeeyey waxaa soo baxday inaan Maraykanku waqtigan xaadirka ah uusan Kuuriya weerari karin. taas weeye tan keentay in dib looga noqdo arrintan, in mataqaanaa qiimeynta bal lagu sameeyo kadib markii xataa allieska lala tashtay sida Ingiriiska, wadamada NATO oo dhan lala tashtay, la eegay marxaladda halka ay marayso inaan dagaalkaas la geli karin. haddii dagaalkaas la galana uu noqon karo mid aan la xakamayn karin, farahana ka baxa dhadaaro. waa tahay ugu dambeyntii arrimaha waddankan Britain maxaa soo kordhay? waa tii doorashadii iyo ololaheedii uu socday, maxaa kala haysta Labour-ka iyo Conservative-ka, xisbiyada ishaya? Dhadaaro, Ingiriiska wax badan baa kasoo kordhay. horta doorashadii snap election-ka loo bixiyey ama doorashadii degdega ahayd waxaa ka dhiman 36 maalmood baa ka dhiman. waxaad u malaysaa horta qoladii Labour-ku inay degdeg iyo la soo baxeen mataqaanaa
ان كور اسو كعين واي كلا هاين ان مالمدو تعفرت الليهن اي هايستين نمان كان كونسرفاتيف كا نمان كان ليبر كونا واي هايستين كوب يلاباتن هادا كور بي اسو كعين سدين يلاباتن إلا صدن بالللي يهي ان ارنتو ارن القياسي كرا يماها بل سهرتا تاريس مي محاكو كلفة إلاكشن كان إنا يهورتا دورشادة عن دنك دقا قبطو محاكو كلفة وحال لبو وحيا بوضبا ماشا وايا لان هورتا واتي محكمة سرع انتال إسلاء دي قبان دي جينا ميلر يدوردان لغا قصو عدكادي او اللي يروح كستا او ديورب إسلاء قانتان وإنا بارلمان اي كفولان ان تيرانا بارلمانتيريان كأي هاي ستاريس مي طبان هلنبان بيهيد اي كغبطنين طبعاً كحل بعض الأسكوبة هاللين كروا واحد غير واحد قال له إني كلا فكرت ده ونادان أو قارن على كلا الراحات مركب واحد استرتشانس في عام ويه ما دام الليبر كهوس شراء ما دام واحد الله ترتب كرايا ده أي سجلين إن أي إسلام إلاكش السماي منطقة أنا دور شدك دقة أي سماي سو إسلام كاسة أي كوه شو منطقة أنا أغلبية بلارن سي أي أونك تيد كرايسو ومنطقة أنا أم مير مرسو واحد الله واحد يدو يدونيسو كنتينا مدارو قبضو واحد لصوب بحضين حق تشربة آت سايدو او هنشبان انا اتراها يوروب نمر كان جيد شهدين انا وايد كنغاقا انا هداته الشيس في عنا سيوي ساوين وبنتقانا وايد كنتشارينا وحانا وحسا اسهلا باها قبضنا كتالي ساودن كتشارمالكا انجيلا ميركل واحد مالنو وتتري وحابد ام ليسا انا انا سياسة يا مرحادو ماشا اتالي سفهم سنين وحاد ام ليسا تاريسا مي انا يسمى فهم niman kan european union ku qaabka ay u shaqeeyaan meeshaan hadii la doonayo in la kala baxo oo si sharaf iyo nidaam leh lagu kala baxo waa sida ay european ku qabaan waa in marka hore horta wixii la kala qaataa ingiriiska wixii dhaqaalaha lagu leeyahay uu soo celiya markii wixii la kala qaato laga hadlaa dadka reer europe ee halka jooga qodobka labaad in horta lacagta uu soo celiyo qodobka labaad in dadka european ka ee degan jasiirada arintooda meel la saaro markaas ayaa horta la bilaabi kara wada hadal mustaqbal ayaduna waxay soo taagan tahay oo baaritaan hadda arbacadii cashay waxay u sameysay ninka yurubiyanka madaxda ka ah fadhiixad baa ka dhacday aad u ballaaran fadhiixadaas oo ahayd inay tiri war anigu meeshaan ma taqaanaa lacag aan bixinayna iyo shilimadaan soo celinayna ma jirteen aan ka wada hadalno xiriirka aan yeelan doono yurubna waxay leeyihin xiriirka la yeelan doono waa wax ugu dambeeyo laga hadlo marka la kala baxo waxa laga hadli doona weeye marka electionku waa isku xiran yihiin iyo arrinta Europe waxa iyadoo election ku gashayna waxa weeye in ay rabto awood in shacabka Ingiriisku siiyo ay Europe ay ma taqaanaa Europe ay kaga adkaato inay siiyo taas election ku gasho Labour ka duwan yihiin Labour waxay election ku galeen ay hadda u ololeynayaan waxay tahay in booliska la badiyo amniga la xoojiyo een waxyaabii ay maartay tourist-ka bariga hore ku dagaalami jireen mataqaana een hard on security in mataqaana NHS si lacag badan lagu bixiyo in mataqaana dadka saboolka ah loo kordhiyo oo lacagta laga dhigo maartay minimum wage-ka 10 pound laga dhigo saacadii marka waxyaabii bariga hore ay qolada tourist-ka ku dagaalami jireen ayay labor ka daqaateen taas ayaa keentay inuu aqlabiyad badan heleen kooxa kale waxaa jira ay labdabka iyo Tony Blair group uu sameeyay iyo Tony Blair iyo waxa uu socda gabadha Gina Miller iyo oo la ballaaran oo waxa la wadaa ah in ay sa taariisa may helin awoodda ay ku takrifasho ee Ingiriiska inaan la siinin oo Yurub ha laga baxo laakiin inaan suuqa dhaqaalaha laga bixin ayaa dan ugu jirta Ingiriiska midda kale ay rabta iyadu waxay tahay waxay ogtahay xanuun fara badan inuu soo socdo dhaqaale Ingiriiska ku soo socdo sababtoo ah haddii Yurub dhabarka loo jeediyo macaashadu cilka ayay geli doontaa baanku waa sii dhici doonaa xanuunkaasi waxay rabtaa inaysan doorashada 2020 aysan la gaarin hadda iyada la doorto si hadhow ay ku tiraahdo dee dhibaatada waxaa keenay ma taqaanaa dadku maadaama ay iyagu ay aqlabiyad ku codsaday in wadanka in laga baxo Yurub marka baasha waxa weeye goolaafta wax la yiraahdo socda goolaafta siyaasadeed baa socda waxaanan u malaynayaa anigu taariisa bay een majority ay raadinayso inaanay heli doonin halna marka aan ku hayno doorashooyinka sida loo saadaaliyay waayahanba may noqonaynin saadaasha waxaa ka eeganaynaa sidii Mareykanka ay ku dhacday saadaashu waxay ahayd inay soo bixi doonto Hillary Clinton
aba sidii saadaasha hadda ee faransiiska oo kale yaba tii holland oo kale saadaasha qaabkii loo wada uma dhici doonto gabadhaana ma heli doonto aqlabiyadda iyo waxay raadinaysa maaaaanu isleeyahay waa mahadsan tahay abtidoon daawadayaal barnaamijka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa aad baan kugu mahad celinayaa abtidoon sida wanaagsan ee aad waqtiga noo siisay barnaamijkii intaa ayuu ku eg yahay waxaa noo farsameynaya cabdifitaax shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu